بسم الله الرحمن الرحيم. السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. أرضي يكسو دوادا جابتر كيني لحاد تكسينومي فصل كا فوم ون بيولوجي. هذا هو حينو مركه رقيحنا وامحي تكسينومي. تكسينومي is the study وبرشادة of classification الغبرتو أبلا أبلينتا أما كالسعيدة نولاها كلمة تكسينومي أي أبلا أبلينا. هذا هو what is classification وأما حي كلا سعيد لشيء كلا سعيد أما كلا سار سارد نوله is the arrangement وإن لهبيو لقاقابيو لكلا سعيد of organisms نولا ياشا لو كلا قاد قادو لو كلا كوح كوحيو انتو قروبس كوحو نولا ياشو إن لكلا سعيد أو لو كلا سعيد كوحو based on أيضو كسالة سان وحالة إيجا يومرك لكا كوحينا يو to their similarity siday isku egihin hadba siday isugu leeyihiin ayaa la yiraahdaa is called classification. Classification ku waa habka noolaha loo kala sarsaro. Habkani waxaa soo modern classification ama taxonomiga casriga ah waxaa dejiyay Carlos Linnaeus oo aqoonyahan Swedish u dhashay oo bartay cilmiga botaniga ayaa ahaa aabaha classification ka father of taxonomy aabaha kala soocida ama abla ablaynta noolaha isaga ayaa cilmiga u dajiyay xeer. Hadoo arday waxaan isweydiineynaa cilmigaani barashadiisa waa maxay importance-ga uu leeyahay, maxaynu u kala soocaynaa noolaha classification, maxaa ugu sameeyaynaa why classification is necessary, maxay classification ku kala soocida u tahay mid laga marmaana ko waxa laga marmaan u tahay because makes it possible to study mid easy si fudud loo barto ayay ka dhigaysaa noolaha inaan barano ay noo fududeynaysa marka koowaad. Marka labaad sababta in classification maana help waxay naga caawinaysaa in identify in aan qosano relationships xiriirka between u dhaxeeya organisms noolayaasha noola kasta noolaha kale xiriirka u leeyahay ayaynu ku baraneyna. Hadaba markaan baraneyno classification ku waxa muhiim ah inaan naqaano noolayaasha markaan kala soocano maxaan eegayna external features muqaalada dibadda gaar ahaan animalka daan fiirino. Marka animal kala soo socay waxaan eegaynaa pikis shimbiraha afkooda hore ee caarada wingis garbahooda xayawaanka hair tin aduu leeyahay feathers baalasha antenna geesa dareemaha jointed legs lugaha kala gogo'an. Pikiska markaan u soo laabano shimbirkaasi ee noo muuqdo mid kasta ay waxa afkiisa hore qaroofan afkaas ayaa la yiraahdaa pik. Marka waan eegaynaa hadba nooca uu yahay noolaha sida ay hadba ugu kala duwan yihiin ayaan u eegaynaa muuqaalkaas waa fiirinaynaa pikiska sida uu yahay. Markaan eegaynaa markaan kala soo soocayno waxaan fiirinaa wingiska garbaha, waxaan eegaynaa feathers baalasha, waxaan eegaynaa antenna geesa dareemaha siduu hadda u samaysan yahay xayawaanka sartara boodhaha, waxaan eegaynaa jointed legs lugaha kala googoosyada lugaha sidee waaye mid ka ma lugu straight mise waa kala googo ay leeyahay jointed legs ayuu leeyahay waynu ka eegaynaa. Waxaan kaloo ka eegaynaa segmental body jirka fiiri ma leeyahay sidaas sarsarmadan ma leeyahay sarmahadan dabcan waa segment waxaa la yiraahdaa maraariyo waa ka eegaynaa ma leeyahay mise malahan. Sidoo kale muuqaalada dibadda marka aynu rabno inaan kala socono dhirta waxaan ka fiirinaynaa qaybaha waxa include waxa kamid ah stem jirida neegena ma horizontal ama vertical ma jifjifa mise way joogu tahmiya mise jifu tah calaamaha neegena leafiska waxaan eegayna flowers ubaxyada nooca ubaxa u yahay wareegidiis inta way xididada ma fibrosa ma xididka nooca way noocyada saddexda nooc xididka node ayaan eegayna buds ruqurta node xubinta intaasan ka eegayna. Markaan leenahay geedka external features ka stemka jirida waa fiirinayna stem jiridan ka eegayna leaf nooca caleenta mise sarsarmada girgiradaas leedahay mise waa ismuumidaan lehen marginiska flower waxaan ka eegaynaa noocyadiisa wareegada uu leeyahay ubaxa xididada node-ku waa halkaas xubinta ama nabarka caleenta halka ay ka baxdo halka ay caleenta kasoo baxdo ee nabarka dakhran ee xubinta ah ayaa la yiraahdaa node. Waxaan eegaynaa badka nooca bad waxaa la yiraahdaa ruqur waa intaysan caleenta weyn noqon ee dhaalato markaas loo yaqaanaa. Hadaba classification-kaas ardayaan idin barayo waxaa jira major units of classification. Marka classification-ka la kala soocayo waxyaaba sal waa 7 taxa group kingdom boqortooyo phylum
فايلم نفسه مالك والدها وإحنا والي رادا فايلم مركا ديزد حيوان كأنيمال كلا استعمالا لكن دير مركا كده شيء واحد هذا شيء ديفيشن يالله كينغدوم وبغرتويو فايلم واحد ديفيشن يدو مركا الله هاي وواحد لكن وحجار أتهاي بلانتيس ديرتا أيي جار أتهاي مركي بغرتويو لجسوا تجو واحد لجسوا تجو حكوا حيا كلاس جعل جعلك أين أين أي أنت إسكو جعله وحكوا حيا أدا دير أنت إسكو ديره family bah wax isku baha genus dul inta isku dula species sing waxa broad ah kingdom markii la joogo broad taxon ka ugu balaaran waaye dhamaan animal oo dhan way iswada imaana laf dhabar keela iyo kan lehed waxa ugu hooseeyo oo lagu kala haraya the most specific ah species singiga noolaha singiga noola kale la wadaaga male waxa sawirkaana aad inoogu cadeynaya arday fiiriye todobaadan xayawaan een idin muuqdo waa beer madax gudiga iyo baandada iyo dawacada iyo Albert Squirrel noocaan dabagalaha maska iyo sidoo kale si ista xidig badeedka kulli waa isku boqortooyo hadii la weydiiyo maxaa tiin boqortooyo animal waa dhamaantood waa boqortooyo animal way wada joogan hadaan hoos u soo daadagno aan u soo dhacno phylum waaxda ay ka tirsan phylumka inta kordaatay hadii la dhaw ricir kuwa markii oo backbone ka sameysmay laf dhabartooda ricirta leh waxa naga harayo C star maxaa yeelay C star ku isagu ma aha vertebrate laf dhabareey ma aha ee waa in vertebrate waa kuwa aan lahayn laf dhabarta marka sida daraadeed uu naga haraya mar allaali markasto hoos aan soo daadagno waxa most specifically soo aadaya noolaha gaarka cilcidna aan la wadaagin waa invertebrate hadaan phylumka ka soo dhaadacno waaxda aynu u soo daadagno gacalka halkaas class gacalka mammalia naasaleya intii naasaleya markii gacalka la joogo waxa naga harayo maska sababtoo ah masku ma ahan naasaley ma aha waa vertebrate ma aha mammalis ee waa reptiles waa xamaarato masku waa u xamaarta waxa uu ka tirsan yahay xamaaratada hadaan ka soo dhaadacno class oo aan soo daadagno order inta isku dirta ah order waxaanu arkeynaa in peerka labada nooc ee peerka iyo banduhu ay isku yihiin isku dir ay yihiin ay halkaas inooga soo hari doono carnivorous dhamaan waa hilib cunayaal man iyo focuski dawacada waxa naga harayo Albert Squirrel dawagaalaha naga harayo sababta dawagaaluhu ma aha hilib cunay ee waa caws cunay waxana loo yaqaan xayawaanka caws cunaha herbivorous caws cunayaal ee ma ahan carnivore waa yahay hadii dirta laga soo baxo bahda la soo galay yaa isku baha xayawaanadan intee isku baha family markii la joogo waxaa isku baha baandaha iyo peerka ee dubaha iyo madax gudiga isku baha waxaa halkaas ku hareeso focus oo ah dawacada way hareysa dawacada sababtoo ah kuma jirto familyga orchidea familyga liirada orchidea kuma jirto hadaan ka soo dhaqaaqno ee dabcan familyga hadaan ka soo ayadu waxay ka tirsan tahay canidea waa bahda ayaha ay ka tirsan tahay canidae family ayay ku jirtaa hadayna uga soo dhaanaano geniskan imaano genisku waxa aynu ka bilaabeyna wax yaa isku genis ah waxa isku genis ah labada peer oo ah black peer iyo grizzly peer ayaa isku ah waxa meeshaasi ku haraayo baandaha oo baanda geniska urus kuma jiro urus waxa isku ah labada peer oo kala ah grizzly peer iyo peerka kale oo ah black peer species ka markii la dhaho sinjiga aan soo galno waxa naga harayo black peer waxa gooni noqonayo Oris erectus waxa uu noqonayo grizzly peerka intaas waxay nooga cad in mar alaali markasto kor aynu aadno la isu soo dhawaanayo mar alaali markasto species kale soo aadana la kala tagayo oo sida hadda uu ku haray kan oo kale oo kaga haray uriska oo ku yaraaday waayay markii la rabay inaan soo koobno king philip came over for
good spaghetti markaan rabno kingdom boqortooyo keyda oo horeeso bida waa phylum cida waa class oda waa order fta waa family gda waa genus sta waa species kelmadan waxaa lagu soo koobaa si isugu xigaan marka lagu weydiiyo table-kan ama shaxankan wuxuu muujinayaa classification of maize and human kala soocid aynu ku sameyneyno galleyda iyo bani aadamka halkan waxaa noogu yaal taxon group-ki halkani waxaa noogu yaal plant dhirta boqortooyada dhirta maize galleyda xaggan aynu meelayo haddaan ku hormarno galleyda kingdomkeeda boqortooyadeeda waa plantea waa dhir dhirtu lama dhaho phylum instead of phylum waxaa la adeegsadaa division iyadoo divisionkeeda ama waaxdeeda waxaa la yiraahdaa spermatophyta sperma waa seed waa iniin kelmadda sperm waa seed qaybta dambana labada kelmadee ka kooban tahay phyta minis waxaa looga jeedaa iyana plant dhir isku qabo marka waa spermatophyte dhirta iniinleyda ah ayay ka tirsantay divisionkaas ayay ka tirsantay gacalka ay ka tirsantay class waa monocotyledon oo laga wado berlak kuwa leh halka qalbac digirta ka duwan digirta laba qalbaca leedahay waa dicot tan waa monocot waa hal qalbacley odarka ay ka tirsan tahay galleydu waxaa la yiraahdaa germinalis dirta ay ka tirsan tahay waa dirta la yiraahdo germinalis familiga ay ka tirsan tahay bahda ay ka tirsan tahayna waa graminea familka ama bahda cawska genus duulka ay ka tirsan tahayna waa zia speciskana waa zia maize waa galleyda speciska ugu dambeeyo oo abtirino binaadanka kingdomtiisa boqortooyadiisa waa animalia waa boqortooyada xayawaanka phylumka uu ka tirsan yahay waaxdiisuna waa chordata oo laga wado ricirey kuwa leh ricirta laf dhabarta riciraa leh class gacalka ay ka tirsan tahayna waa gacalka la yiraahdo mamalia naasaley waa kuwa leh dhogorta ama tinta ilmahoodana nuujiyo odher dirta ay ka mid tahay bini aadanku dirtiisu waxaa la yiraahdaa primates oo laga wado kuwa dhirta kalaala casho ama dhirta qabsado ayagiya daanyeerka waxay awood u leeyihiin gacmahooda inay duwaan oo ay dhirta ku qabsadaan climb tree dhirta ay ku koraan familiga bahda bini aadanku waa hominidea kuwa joogjooga ku socda istaago laba lugood ku socdo afartaan ku socon jiniska duulka waa homo kuwa leh brainka maskaxda dhammaystiran isinjigana waa sabianis oo laga wado homo sabianis wise man shaqsiga caqilka ah alinsaanu alcaqil waa yahay haddaba ardayay digniintan ama wacyigelin ku saabsan allah inaga haya cunug cudurka coronavirus ka fogow meelaha dadka ku badan yihiin ama isugu yimaadaan hal mitir u jirso qof kasto u dhowaan gacmahaaga ku dhaqbiyo iyo saabuun markasto sidoo kale markaad hindhisaysay amaad qufacaysi tiish isticmaal ama suxulkaada gacantaada ha ku taaban afkaaga iyo sankaaga raac habka saxda ah ee loo adeegsado maaskarka waayo cashirka hadaa usoo noqono binomial nomenclature magacaabista labaaleyda ah waa habka uu dejiyey linus in nooluhu loo magac keliya la qaato waa is system of naming waa magacaabis organism oo loo isticmaalayo two scientific names laba magac oo cilmiyeed ayaa la adeegsanayaa sharciya lagu magacaaba jiro ruliska waa rule number one xeerka koowaad the first name is generic name genuska lasoo qaadana noola magacii u dambeeyey homo oo kale sabian homo lasoo qaadana bini aadamka generic name-ku starts wuxuu ka bilaawdaa always capital letter genus-ku waa xarafka ohri waa weyneynaysa homo h capital ka dhigaysaa the second name magac labaad waa specific name waa magaca species-ka sinjiga isagu specific name always small letter loo qoraa magac yar far yar ayaa laga dhigaa xaraf yaraa laga bilaabaa markii qoreysid formaatka haddaad gacantaada caadiga ku qoreysa underline separator si kala go-aan u magacow oo wen handwriting markaa gacanta ku qoreysid haddaad computer ku qoreysana italis farjijif sida homo sabian ay qoranto kale waa inaad ka dhigtaa modern classification kala soocidda casriga ah ee modernka ah shan boqortooyo ayaa noolaha loo kala saaraa shan boqortooyo monera kingdom protista kingdom fungi kingdom plant kingdom iyo animal kingdom fasalkayna fahmo waxaan ku qaadanaynaa saddexda sare ee ah monera protista iyo fungi labadan kale dhirta iyo xayawaanka waxaan ku qaadanaynaa form two haddaynu ku hormarno boqortooyada ugu horeysa ee ah kingdom monera
بقرتوي ده من نوعها بكتيريا ده ومال ديها مال جاره هيدا لو سمي إس كده بقرتوي وجاره وحكتير سام بكتيريا ده بقرتوي ده يعني جنرال كاركتريسكس استعمها جود أنكو جران كرنا إني تاي منيرة وحكم إذا كو are unicellular هرت وهل أنقله uni و one cellular و أنق و unicellular هل أنقله and prokaryotic مانا لها true nucleus أما non nucleus وح membrane كو دهارن ماله are إذا لما ميدودا ينقون يا منيره autotrophs كو عنو ده تاسو سمستو أو كيميكا استعماله or أما heterotrophs كو أن أود ولهن إن عنو ده سمستان عنص ديارس إسكعنو وحقلوا له هي قناة لك كلوروبلاست ملهم قنديها قنديك عجاريها كجرو ملهم درتوا إلا ذاي وصوبت لغة صاري جروب جار لغة ديجي بقتوي جارة هفلاجلا سين إلا ذاي أنا دتوسي دانو فور لوكوميشن يكون صعتو هفسلول بقتوي داني وحلاجها لا قدرنا قيد قدرنا قيد كده وحوسي دار إنكلوسيد باي وحقو دهارن كابسول دهار كابسولة أيه قو دهارن دي ريبروديوس وحقو ترمان taranka habka la yiraahdo binary fission taranka laba ay u kala go'ayaan taranka qaabka ay labada u kala go'ayaan oo la yiraahdo binary fission tusaale example waxaan u firan bacteria bacteria waxay ka tirsan tahay boqortooyada gaarka ah ee la yiraahdo monera kingdom boqortooyada moneraha waa yahay dayn u soo gudubno bacteria cell hadaan eegno muxuu ka kooban yahay cytoplasm iyo la yahay xabunugeed cell membrane uu leeyahay daharunugeed wuxuu leeyahay cell wall gidaarunugeed wuxuu leeyahay capsule oo dahar kala ah oo kor ka saaran oo waa wax bakteeriyada isaga celiso daawooyinka qaar ila waxaan ka hayn antibiyootiga meshas was capsule waa daharka u sareeyo oo ciidan ka sareeyo waxa kan ku xigo waa cell wall waa gidaarunugeedka kan ku sii xigo waa cell membrane oo xubunugeedki kan banaankan dhaxda ahna waa cytoplasm halkaas aad ku taabanay sentinel waa ka flagellum waa singular جمعنا وفلاجيلا قاركيد وحلين لبا اي وحكا بدن ميدنا وحلاد هل فلاجيلم وهل سين واي هي ان هدينا اوغودبنا شيبسكا قاببكا ايلين بكتيريادو بكتيريدا شيبكيدو وحو نوقون كرا كوكاي شيب وريكسن او سيده كوبديو كلي سيدان وريكسن سيدان وريكسن وا كوكاي اما وحي نوقون كرتا حبكا كلي اي داردهركا اه اي لا يراهدو باسيلاي باسيلاي وا ماركا اي bakteeriyadu ay tahay mid u dhoban bacilli waxay noqon kartaa bacilli iyo cocci bacilli waa marka dheerta ama waxay noqon kartaa spirulli oo ah marka uu shapekeeda sida moolada oo kale oo sida isugu jirjiro oo spiral shaped waa yahay boqortooyadeena labaad waa kingdom protista boqortooyadani iyadana hayawanka ka duwan tahay dhirtana ka duwan tahay moneerana way ka duwan tahay waxa la yiri marka laga dhigo ayadana boqortooyo iskeed umad xubnaan protista waxay ka waxa jeega dabeecadaha lagu yaqaan protista waxaan dhigi karnaa marka aan aragno qayb kamida either waxa noqon kara unicellular hal unugle or ama multicellular unugyo badan leh labada way noqon karaan group kamida eukaryotic waxaan soo sheegay kuwa leh turu kelmadda u intaas yartaa iyo carrion ay kala kooban tahay laba kelmadood u waa true nucleus waxa carrion waa nucleus isku qabo marka nucleus teedoo membrane hub ayaa ku dhaaran oo way muuqaneysa true nucleus ay leeyeen waxa kale lagu yaqaan dabeecadaha mujaan characteristics waxa kamid ah kale some are heterotrophic oo unta diyaarsan ayaa cunaan another at other autotrophic kuwa kalena cunadooda ayay sameystaan qaar kamid ah some are motile waa sababta loo leeyahay kuwa plantic ay weeyeen kuwa fungi ay weeyeen tusaale hadan soo qaadanay protista waxa kamid ah amoeba ambebada ambebadu waa noolaha kani ka tirsan boqortooyada protistaha waxa la yiraahdaa ambeba ingiliiskan ameba waxa kale oo kamid ah yuglena yadoo muqaalkan ayuu leeyahay biyaha araqa oo saqda meelaha fadhiya aad looga arkaa sidoo kale waxa kamid ah paramecium markii lagu eego sidoo kale waxa kamid ah paramecium oo muqaalka kabta daciska leh amebadu muqaalkan aad taabanaya u jeediin waxa la yiraahdaa dhawaaqeeda sido bodia adima beenaad aqdaam ilkaadiba waxa ay isticmaalaan dhacanka halka lagu soo shubayo way dilan dilaneysa sidaas ay ku soconaysa intaas ayaa socod u noqonayo
يقلينادو يدونا وحيلاد هاي سانتاندير اللي يرادو فلاجيلا فلاجيلو فلاجيلا اما سنجولار فلاجيلم و سانتاس اي كسعطو ويبلاك استراكتا واي تانينا و براميشيام وكسعطا استغانا قس هاديد تماها سيارير قسطا اللي يرادو مقعودا سيليا ايضا ايادك ستا سيليا سادح داني وبروتيستا اميبا يقلينا يا براميشيوم هذا بروتيستو محوكو صعدا موفمنتي او بروتيستا بروتيستا عند سوق هذا نو اميبا امبيبا دا وحيكو صعدا سيدو او لغاو دا فالس بين بوديا او لغاو دا فيت اديمو اسكو قاو مركا اديما بينالي اقدام الكاذبة يقلينا ده مركز سعانة سيدنا حيث اكستا فور لكوماشن لغدا وحيوغ اكستا فلاجيلا سين براميش يامتنا وحيوغ اكستا سيليا قس حديد بغرطو يدينا السدحات اينو كدرا سين انو فصل كينا فومان وفنجاي كينجدوم بغرطو يدى فنجيا يوغو حلوية قانا ومالت سلولار وانو جيب بدلنا ويال فيو اريون سلولار inkastoo kuwa iyo kamida fangayga sida yeastigu ay yihiin kuwa ilma aragta ah oo hal unug la ah unicellular halka lagu yaqaan kuwa caadiga ah ee la arko multicellularka waa eukaryotic waxa leeyahay buu muuqato don't have chlorophyll fangaygu ma laha sababta laga saaray plantiga ma lahan cagaariye so cannot make their own food cunadooda ma sameey ka sagarto why fungi blessed as separate kingdom halo dhigay because they do not have chlorophyll ma lahan tusale waxa kamida mushroom ka barkin waraabaha waa kamida yeast ee fungi-ga ay fixisada athletes food midka ciyaariyanka agtiisa galo kabaha 600 markii muddo wadatid iyo kabaha kubada lagu ciyaaro sawir mushroom ka akna waa kan barkin waraabaha ay loo yaqaan ama barshin waraabe ee kanina waa yeast cell ee le baasha la yiraahdo baking powder ka cunada inuu ku darsano kan ku jira athletes food ka dabcan hadaad rabtid inaad aragto muqaal ahaan lugaha wuxuu ku sameeyaa haarahaas iyo nabarahaas ay ku sameeyaa athletes foot ayaa la yiraahdaa waa nooc fungi ka mid ah haarahaas ay lugtaada ku kasoo muuqanayo ee dabeeca astaamiyadan ku celino waa ka mid ah waa eukaryotic waa kuwa leh true nucleus are heterotrophic qaar ka mid ah intooda badani waa heterotrophic waa kuwa aan cunada sameysan karin laakiin markii aan structure ka fiirino waa heterotrophic cunada sameysan karin fungi-go wuxuu leeyahay muqaal la yiraahdo hive hive oo fiiri waa sidaan markaan dhahno fungi-ga barkan waraa salaan mushroom aan soo qaadano mushroom ka saaw sawir dabaan saaw sawir structure kan mycelium la yiraahdo intan kor aad sawiray koofiyada ah ta had sawiraya la yiraahdo hive structure kaas waxa la yiraahdo hive hal yiraahdo hive ee in wuxuuna ku tarmaa sexual uu ku tarmaa jinsile jinsilaban uu ku tarmaa labadaba asexual يا سكشوال كتر ما أدبوا مع سنتين